waxaan saxaafadda u sheegayaa in xalay ay magaalo uu ka dhacay magaalada kiis dil ah, nin wiil iyo gabar, wiil dhalinyaro ah oo jaamacadda dhigta, allah u naxariistee, iyo gabar jaamacadda ka soo baxay oo wada taagan, moobeel laga qaaday, ka bacdina wiilkii uu moobeelka ku qabsaday. Ninkaasoo watay tuute iyo qori, waan soo qabannay kiiska, waana haynaa, maxkamaddaanu geyn doonaa haddii ilaahidmo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay waa noo fududeeyey. Laba nin bay ahaayeen oo nina uu qori sito, nina uusan qori sidan, labadii ninba waa haynaa. Shacab tuute sita buu ahaa. Waa meel fiican bay maraysaa. Ciyaalkaas wax yaryar oo meelo uu cararay iyo gobollo uu cararay ma ahane, dhammaan intii kale waa la hayaa. Waxaan ugu maqaalaa in shaqsiga dilka geystay uu ciidamada ku jiray waqtiyadii heegeenka ciidanka galaya, howlgalka galaya, adna waxaa ka dhawaajinaysaa inuu shaqsiga maraiswaafaqayaa maadaama saligii ka mid yahay ciidanka saligi. Tuta waa qaadan karaa, tutu suuqu yaallaa, cid kasta suuqu yaallaa, laakiin waan la gashaa. Dad waxaa jira iska joogo tuuta qabaho ciidanka loo malaynayo, saldhiga joogaho aan magaalada iska marayoho tuuta qabaa jira. Marka ma la oran karaa ciidanka laftigiisa lagu soo gabanaya? Waa lagu soo gabanaya tuugto dhanba. Sidaada ciidanka kama fogaato tuugada, ciidanka ku soo gabanaysa hadba shaati bay qaadanaysaa. Waa sifaynaynaa arrinta.